Bismillahirrahmanirrahim. Dawud yalku soo dhawaada marka la iyo muuqaalkii saddexaad ee buugyaha The Lady or the Tiger. Qaybtan saddexaad waxaan u hadli doonaa buugii sidaan hore usoo sheegnay. Buuggaasi oo ahaa The Lady or the Tiger, ama haweeneydii shabeelkii iyo ama haweeneydii. Waxaan dhahnay qaybtii hore waxaan ku soo qaadanay boqorkii oo dadkii dhahay inay garoon dhisaan. Qaybtii labaad sidoo kale waxaan ku soo qaadanay boqorkii oo weydiiyey dadkii siday u arkeen, oo iyagana ay dhaheen inay mataqaana ay ku faraxsan yihiin. Marka qaybtan saddexaad waxay ku bilaabanaysaa marka boqorkii oo yidhi, thank you, waad mahadsantihiin. Thank you, waad mahadsantihiin, said the king. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, thank you, waad mahadsantihiin, said ayuu yidhi the king. Boqorkii ayaa wuxuu yidhi, waad mahadsantihiin, now go home, come to the stadium again at the same time next week. Now go home, hadda guryihiina iska aada. Come to the stadium again at the same time next week, imaada garoonka waqtigan oo kale isbuuci xiga. Come to the stadium again at the same time next week. Come to the stadium waa garoonka imaado again mar kale, at the same time waqtigan oo kale, next week isbuuci xiga. Marka maadaama ay yiraahdeen boqorkii waan ku faraxsanahay garoonkan, markuusuu yidhi sidaad u aragtaan garoonkan la dhisay, wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, laakiin hadda guryihiin iska aada. Now go home, hadda guryihiin iska aada. Come to the stadium again at the same time next week, marka mar labaad imaada xilligan oo kale isbuuc soo socda ama isbuuca xiga, next week oo isbuuca xiga. Then you can watch the first wrongdoer make his choice. Sidoo kale marka then intaa kadib waa marka dabadeed you can watch, waxaad daawan kartiin marka the first wrongdoer, yani qofkii ugu horeeyey ee khalad gala ama kuwan khaladka sameeya, qofkii ugu horeeyey oo sameynaya yani dooqiisa. Marka waxaan dhahnay wuxuu yidhi marka kii ugu horeeyey ama dadka wrongdoers waa kuwa khaladka sameeya ama sharciyada jibiya, ayaa marka wuxuu yidhahay waxaad daawan doontiin kii ugu horeeyey ee sameeya ma garanaysaa, qofka ugu horeeyey khalad sameeya oo dooqiis samaysanaya ama wax kala dooranaya ayaad daawan doontiin. Every week from now on, isbuuc walba oo hadda laga bilaabo. Every week from now on, isbuuc walba oo hadda laga bilaabo. A different man is going to choose to life if he's unlucky or to die if he's not. Marka isbuuc walba hadda laga bilaabo marka. A different man is going to choose. Qof kasta ama nin kasta wuxuu noqon doonaa mid si duwan u doorta inuu noolaado ama haddii uu nasiib u leeyahay ama inuu dhinto hadduusan nasiib lahayn. Muxuu ula jeedaa boqorka? Wuxuu ula jeedaa hadda kadib wuxuu yidhi qof kasta oo dadkan khaladka sameeya ah waxa uu dooran doonaa dhimasho ama inuu noolaado haddii uu nasiib leeyahay ama hadduusan nasiib lahayn. From that day, laga bilaabo marka maalinta, the people come every week to the stadium to watch a different wrongdoer. Marka yani dad kala duwan oo sameeya khaladka ay maalinta laga bilaabo isbuuc walba ay imaanayaan marka inay daawadaan marka. From that day, laga bilaabo maalinta, the people come every week to the stadium
dadku waxay ahayn kuwa imaada kim waxa uu imaansho weeye oo basta every week isbuc waliba waxay ahayn kuwa imaada garoonka to the stadium garoonka ama barxadda to watch si u daawdaan a different wrongdoer mid yani kuwan khaladka sameeyey yani maalin walba mad cusub ayay marka ahayn kuwa u imaada inay daawadaan sometimes mararka qaar markii he opened it waxa weeye waa ninkad yani kuwan khaladka sameeya sometimes mararka qaar markii opened wuxuu furayaa marka yani the right blue door albaabkii blueg ahaa ee saxda ahaa marka and the beautiful lady come out marka gabar qurux badan baa ugu soo baxaysa marka then there was singing and dancing kadibna waxay bilaabay marka heeso iyo qoobka ceer ayay bilaabay marka ninka hadduu nasiib uu leeyahay waxa uu furayaa yani waxa nasiibkiis ku aaday marka the right blue door gaabka saxda ee bluga ayuu ku aaday marka and then marka kadibna wuxuu helayaa marka a beautiful lady come out ayaa kasoo baxaysa gabo qurux badan baa kasoo baxaysa ama haweenay then there was a singing kadib waxaa bilaabamaya marka waxaa jirtay marka heeso iyo qoobka ciyaara ayay bilaabay marka dadkii meesha everyone qof walba waa dadkii kasoo qayb galaya qof walba everyone threw flowers down to the lucky people and went home happily marka qof walba waxa uu tuuraya flowers through waa tuuritaan flowers waa ubax ayuu tuuraya qof waliba qof walba waxa uu tuuraya ubax ayuu tuuraya marka wuxuu ku tuuraya the lucky people waa dadkii nasiibka badnaa and went home happily marka si farxad lena ayuu guriga ku aaday marka yani dadka lucky ah waxaa loola jeeda ninkii ilbaabka saxdaa doortay iyo gabadhii kasoo baxday but other times laakiin marar kale the wrong door ninka khaladka sameeyey opened the wrong door qaar ka mid a marka dadka khaladka sameeyey ayaa nasiib darro darteed waxay furayaan ilbaabka khalad ah ayay furayaan ilbaabka aan kii saxda ayay furayaan oo labada ilbaab lama kale oga waxay ku jiraan marka immediately durbaba a big tiger yani shabeel weyn ayaa marka run out kasoo dhex baxaya kasoo dhex cararaya run out waa marka uu kasoo boodo ama kasoo cararo meesha uu ku jiray shabeelku into the stadium ayuu marka kusoo cararaya marka qolka ayuu kasoo baxaya oo stadiumka ayuu kusoo cararaya and jumped on the unlucky man marka waxa uuna ku dhegaya ama kusoo boodaya jumping on waxa weye kusoo booditaan mudan marka waxa uu kusoo boodaya marka ninkii nasiibka darnaa ayuu kusoo boodaya marka in a few minutes marka daqiiqado gudahooda in a few minutes daqiiqado gudahooda the tiger killed him in front of all the watching people dadkii oo dhan oo daawanaya hortooda ayuu ku dilaya marka shabeelkii ninkii tiger killed him in front of all the watching people marka a big tiger waa shabeel weyn marka run out waxa weye kasoo cararid ama kasoo dhex bixid oo carar ah into the stadium marka yani garoonka dhexdiisa jumped on wuxuu kusoo dul booday marka the unlucky man ninki aan nasiibka lahayn in a few minutes waxaan dhahnay daqiiqado gudahooda marka the tiger killed him in front of all watching people dadkii oo dhan oo daawanaya hortooda ayuu ku dilaya when he lie dead in the center of the stadium marka kadibna marka wuxuu asiga oo yaala marka meedkiisa marka isaga oo yaala meedkiisa garoonka dhexdiisa when he lie dead in the center of the stadium isaga oo yaala marka meedkiisa u yaala centerka ama gudaha dhex bartamaha garoonka the people went home suddenly people went home suddenly dadka marka suddenly iyagoo ah marka ama dad oo yani aan faraxsanayn dad murugaysan iyagoo ayay waxay aadeen marka guryahooda marka they took their flowers with them marka markii hore marka ninka nasiibka badan uu gabadha israan waxay way tuurayn laakiin hadda they took their flowers with them way qaadanayaan marka waxayda ay wateen way qaadanayaan it is interesting that in a short time the number of wrongdoers in the country got much smaller
حمرك حين سلامك. It is interesting that in a short time the number of front doors in the country got much smaller. وحا مركح حين سلامك. In وقت قابن قديهيسا. In a short time. وحو وقت قابن قديهيسا. It is interesting that وحوي تاس معناها وحوي وحي سلام معناها إن وقت قابل قديهيسا the number of wrong doors تات خلالات كسامية in the country got much smaller إن معناها آد ويراتي تات كي خلالات كبالان سميني ودنك إن وقت قابل قديهيسا مارك مارك أرنتا إيد عليك دي بقيم خوش ويراتو خوش ودع عمر خوش ودع عوين كوي مالي تات كي خلالات كبالان سميني. No one wanted to stand in the middle of a stadium and make that difficult choice. Marka qofna ma doonaynin inuu dhex istaago garoonka dhexdiisa isla markaana sameeyo dooqas adag oo ah in uu kala doorto wax uu san garanayo. Marka qofna doonayn mar. No one wanted qofna ma doonaynin to stand inuu istaago in the middle of the stadium bartamaha garoonka and make that difficult choice. Sida darteedna marka kadib uu sameeyo go'aankaas adag ama dooqas adag. Now this another important person in the history. Marka now hadda marka there is another important person in the history. Marka waxa muhiim marka had waxa muhiimad ay tahay marka in qof kale oo muhiim ah oo sheekadan uu ku jiro marka. Now there is another important person in the history. Hadda marka waxa jiro qof kale. There is another واحد لو قف كله important person يعني قف كله أو مهمة استوى أي شيء كذا ممكن يجرى مرة. The king had only one jal. The king بقولكو had only one jal وحولها كلية هل عرورة يقولها a daughter قبرنا أي أحد مرة. بقولك a jal one jal هل عرورة يقولها مرة. event عرورك هو عمرة هك عروره هك قبر أي أحد مرة. A daughter, gabar ahayd. She was very beautiful. Aad ay u qurux badan markii gabadha. She had a green eyes. Waxay lahayd. Waxay lahayd timo. Naay muujin timaan waxay lahayd green eyes waxaan dhaho. Green ama cagaar ay lahayd. And long red hair. Waxay sidoo kale timo. Dhaadheer oo gaduudan ay lahayd markii ama casaan. She moved as quickly as a cat. Marka waxay ahayd gabar she moved as quickly as a cat waxay ahayd marka gabar yani u dhaqaaqda ama yani u dhaqaaqda ama u degdeg badan sidii as a cat sidii bisad oo kale waa gabar fudeed badan macna ay ahayd marka gabar fudeed badan ay ahayd weeye. She too was strong. Sidoo kale waxay ahayd and clever macnaha waxay ahayd gabar xoogan yani strong waxay xoogan ay ahayd and clever. Sidoo kale clever waa smart waa qof caqli badan ahayd macnaha as strong and clever as her father. Marka waxay ahayd gabar u xoog badan una caqli badan sida aabaheed oo kale ay ahayd marka. She did not smile often. Had iyo jeer ma ahayn qof dhoola cadeeya marka. She did not smile ma dhoola cadeeyn jirin. Often had you jar ma dhoola cadeey jir marka. But when she smiled laakiin markay dhoola cadeeyso people were happy waxay ahayd dadku kuwa faraxsan ayaa markay dhoola cadeeyso. When she was angry marka iyada xanaaqsan tahayna everyone was afraid qof walba wuu baqanayaa marka. They knew way ogaayeen that at those time in waqtiyadaas marka waxay dadku ogaayeen in waqtiyadaas she was a very dangerous young woman. Inay ahayd marka waqtigaasna ay xanaaqsan tahay dadku waxay aan kuwa baqanayaa sababta waxay ogaayeen inay tahay gabar da'yar oo haddana khatar ah. She was a very dangerous a young woman. Waxa weeye gabar aad khatar u ah oo yar oo da'yar macna. They knew that intaas waa intaad hore her picture was in every home. Sawirkeeda marka guri walba ayuu ku dhignaa marka guri walba ayuu yeelay. Men, women and children followed her when she went walking in the streets of the city. Marka nin
ama rag ama dumar iyo caruur intuba waxay ahayn kuwa iyada raaca ama daba socda. Followed her when she went walking in the streets of the city. Markay dadka marka wiilasha ama gabdhaha ama caruurtaba waxay ahayn kuwa daba raaca gabadhan markay magaalada aadayso ama magaalada ay jirto. Sababtan waxa weeye yani marka iyada wadooyinka soconayso waxay ahayn kuwa daba socda daba cararaya. Event marka waxaa dhahnay they knew way ogeeyeen that at those times in waqtiyadaas she was a very dangerous young woman inay ahayd kibar aad macnaa khatar waa oo yar da'yar inay ahayd ay ogeeyeen waqtiyada ay xanaaqsan tahay. Her picture sawirkeeda marka was in every home oo ahaa guri walba ayuu yaalay marka. Men, women, and children followed her when she went walking in the streets of the city. Markay marka wadooyinka magaalada ay soconayso, haweenka, ragga, iyo caruurtuba waxay ahaayeen kuwa raaca oo daba socda. Followed waa raacitaan, marka qof aad daba socotid oo kale ayaa la yiraahdaa. Intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii saddexaad ee ahaa boqorkii bugii ku saabsanaa aan idhaahda the lady or the tiger oo ku saabsanaa boqor xukumayay waddan. Sidaad u jeeddaan ba erayada ugu muhiimsan waxaan mariyay kalarka jaalaha ah. Marka koley erayo kale badan way jiraan laakiin intaan waxay ahayn waa kuwii aan ka gaari karay ama waqtiga aan u hayay inaan calaamadeeyo, laakiin erayo badan kale oo ayaa ku jira. Marka haddii aad ka heshay videogan, sidoo kale waxaa muhiim ah inaad commenti aad kasoo bixiso haddii aad ka heshay, haddii aadan ka helinna sidoo kale waa iidan waa okay. Laakiin waxaan jeclahay haddii ay wax ka qaldan yihiin ama haddii aad si wax u aragto in laga bedelo inaad commenti kasoo bixiso. Waa mahadsantihiin inta daawanaysa videogan.